aadamkuba bilowgiisii hore la soo daawaday barnaamijka xiisaha badan ee tartanka hal-abuurka tiknoolajiyadda ee sanadka 2021 baaqin waa barashada dadweynaha baaqin waa waana barnaamijka xiisaha badan ee iska kaashadeen bangiga caalamiga ah Premier Bank iyo wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda ee Soomaaliland waa barnaamij xiiso badan oo ay ku tartami doonaan dhalinyar iyo aqoon-yahan tiro badan oo ku kala guuleysan doona $18,000 lacag gaadhaysa oo loogu talagalay in dhalinyartaasi la siiyo hal-abuurka la yimaada boqolkiiba boqol buga iyo qalin بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وعن أو وناسن داود كسر دوادا برنامج كحساب بدن ترتك على بورك التكنولوجيا دا سنة كلابد كون يكوبي لباتن برنامج كان برنامج لوجود ترى جلي رجلينتا أقوياء كي يدليرت كل دوان جودهم با قبل ذا كل دوان السومال لان الدنيا إسلام كاسين برتي أقوانت التكنولوجيا دا أي وحى فلونيسا إسلام كاسين مال جلينا يا wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda iyo bangiga caalamiga ah ee Premier Bank waxaan jeclahay inaan idinku soo dhaweeyo qayb kamid ah barnaamijkaasi bani aadamkuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee baaqin waa barashada dadweynaha baaqin waa barashada dadweynaha إلا بهيايو لبلارياي إلا بهيايو لبلارياي بلانتنوا بقول كيبا بقول بقايو قالين لغو براتما waxaan u yeeri doonaa oo barnaamijka si toos ah u bilaabi doona isla markaasina halkan bulshada kula wadaagi doona xubnaha guddiga aqoon-yahanka ka qayb qaadanaya barnaamijka tartanka hal-abuurka tiknoolajiyadda waxaan u yeeri doonaa ugu horeyn Cabdiraxmaan Cali Xirsi Buraale oo kamid ah bahda ganacsiga Cabdiraxmaan ku soo dhaw waxa mar labaadan u yeeri doonaa injineer Cabdirashiid Maxamed Ismaaciil oo kamid ah aqoon-yahanka dhinaca IT-ga oo isna kamid ah xubnaha guddiga halkan caawdad ku kala saaraya waxaan isna u yeeri doonaa injineer Farxaan Aadan Haaruun oo kamid ah xubnaha ICT-ga ku takhasusay oo isna halkan guddiga kamid noqon doona waxa kale oo u yeeri doonaa Dr. Caydiruus Maxamed Ibraahim oo kamid ah bahda guddida oo isna jecel inay la soo dhaweysaan ugu dambeyntii waxaan u yeeri doonaa Professor Mubarak Ibrahim Aar oo isagu ah isku dubaridaha iyo gudoomiyaha guddiga ee barnaamijka tartanka hal-abuurka tiknoolajiyadda casriga ku soo dhaw Professor Aar aad baad mahadsantihiin waan idinka mahadnaqayaa sida diirna soo dhaweysan xubnaha guddiga haatanna ku soo dhawaada CV-ga guddida kala saaraysa tartamayaashan waa kuma Mubarak Ibrahim Aar Mubarak Ibrahim Aar waa gudoomiyaha guddida kala saarista tartamayaasha waana soo saaraha barnaamijka sidoo kalena waa gudoomiyaha jaamacadda Beder waa kuma Cabdirashiid Maxamed Ismaaciil Cabdirashiid Maxamed Ismaaciil waxa uu shahaadada masters ku qaatay software engineering taas oo ka qaatay dalka Ingiriiska Cabdirashiid waxa weeye maamulaha guud ee shirkadda Sahal Technology Solutions oo ah mid ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn Somaliland ee bixiya adeegga tiknoolajiyadda waa kuma Farxaan Aadan Haaruun Farxaan Aadan Haaruun waxa uu shahaadada masters ku haystaa cilmiga computer science oo uu ka qaatay dalka Ingiriiska waxa uu muddo dheer la soo shaqaynayay shirkadda caalamiga ah ee Dahabshiil oo uu ka soo qabtay xilal kala duwan waxa uu hadda yahay madaxa ugu sarreeya ee tiknoolajiyadda ee shirkadda Dahabshiil Group waa kuma Dr. Caydiruus Maxamed Ibraahim Dr. Caydiruus Maxamed Ibraahim waxa uu shahaadada PhD ku haystaa culuumta IT-da waana agaasimaha machadka IT-da ee Academy oo ku yaala magaalada Hargeysa waa macallin wax ka dhiga jaamacadaha dalka sidoo kalena waxa uu ku shaqeeyaa la taliye dhinaca IT-da waa kuma Cabdiraxmaan Cali Xirsi Cabdiraxmaan Cali Xirsi waxa uu shahaadada masters ku qaatay culuumta maamulka waa aasaasaha iyo mulkiilaha shirkadda Hasi Consulting Firm ka
shaqaysa tababarka cilmiga hogaaminta maamulka iyo samaynta istaraatiijiyadaha. Cabdiraxmaan waa macallin wax ka dhiga jaamacadaha dalka waxaanu hore uga soo shaqeeyay hay'adda PSI. waxaan u yeedhi doonaa groupka qaabeeye oo halkan aan ku soo dhaweyn doonaa si presentation-kooda ay u sameeyaan anigoo jecel inta halkan presentation-ka sameynaysan in luqadda afka Soomaaliga aad u badisaan marka laga yimaado waxyaabaha magacyada maadaama ICT aad ka hadlaysaan waxaan u yeedhi doonaa groupka qaabeeye waxaan jeclahay shacabku soo dhaweysaan groupka qaabeeye oo halkan ka qayb gali doona habeenkan caawa tartanka halabuurka ganacsiga magacaaga أحمد واحد تاع جروب كقابي واحد شحالة إن هلك كسر دواتو أفرد دقيقة كلية هيستها أفرد دقيقة واحد يقول فايدين دوتين برستيش كوسا مثلا صوبر دكتور تكنولوجيا ده هلك نتكوسا مثلا ما تكون على بورتين تكيق يبقى لسه ترتكن هبي كان عوا كسرو أد بدو ماس بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هل كان نقول حنو كيق يبقى لي دورنا سيستم إن شاء الله سومالان supply chain management system oo ku shaqeyn doona lagu shaqeyn doona warehouse-ka wasaaradda caafimaadka Soomaaliland leedahay systemkani wuxuu qabanayaa wuxuu isku xiri doonaa warehouse-yadii gobolada Soomaaliland oo dhan isku xiri doonaa wuxuu xalin doonaa baahiyaha in marka hore ayna jirin wax xiriiro register garaysan oo ka dhaxeeyo warehouse-yada kala duwan ee Soomaaliland soo markaa central warehouse-ka ayaa waxa si toos ah ugu xidhmi doona oo systematic automated ugu xidhmi doona warehouse-yadii kale ka koobnaayeen gobolada sida 6 gobol oo kale waaweynaayo kale markaa overview yar oo kooban intaas ay noogu filan aan ku socdo objectives-ka uu qabanayo ama looga dan leeyahay systemkani horta marka waa in la monitor gareeyo ama ay warehouse-ka center-ku uu ogaado activities-kii warehouse-ka kale ee ka dhacayay gobolada kale like aan iraado warehouse-ka sidii wada fahmayno waa meel lagu keydiyo dawooyinkii iyo agabkii medical products-kii uu adeegsanayay central hospitals-ka dawladdu ka kooban tahay sidoo kale wuxuu minimize gareynayaa inuu waqti inoo save gareeyo iyo time iyo sidoo kale inuu inoo ilaaliyo products-kii in like waraaqihii la isticmaalayay iyo systemkii manualka ahaa hore soo jiray ayaa loo automate gareynaya baahida ugu weyn u xalinaya waa taa iyo in waqti kooban datadii warehouses-ka gobolada kala taalay si fiican loo helo sidoo kale inuu noo save gareeyo lacag oo in shelves badan iyo waraaqo badan ku lumayeen oo data badan oo duugoobay ay ku lumaysay objectives-ka ugu waaweyn ee systemku inaha bay noqonayaan operations-ku soo shaqeynaya waa inta aan soo taataabtay wuxuu toos isugu xiri doonaa locations-ka region locations-ka ayuu toos isugu xiri doonaa haddaba systemku wuxuu leeyahay systemku wuxuu shaqeynayaa qaab user friendly oo authentication leh oo qof kasta oo user oo region kale ama gobol kale jooga uu ka login gareyn karo userkiisa isagoo datadii uu baahnaa warehouse-ku gelinaya imikoo kale haddii ay warehouse-ka alaab la soo iibsaday dawooyin waa la register gareynayaa gobol kastana intii loo diray uu register gareynayaa soo marka halka waxa lagu ogaanayaa baahidu gobolkaas dawooyinka ka dhamaaday kuwa la rabo in dib loo dalbo wixii oo dhan halkii ay sheekadu markii hore ka noqonaysay si manual oo in la hadlo ama uu soo gudbiyo ama ay dheeraato waqtigii ay ku soo gaadhaysay si imika automatic-ga computer-kiisa isku edit gareynaya intaasoo markuu sidaa uga saaraba waxay sameynaysaa si aan xagga report-ka ugu dambeeyo ku arki doono wuxuu sameyn doonaa alert buu siin doonaa qofka central warehouse-ka jooga oo inuu gobolkaasi u baahan yahay dawooyinka noocaasa oo waa dareemi kartaa markaas siduu loo save gareeyay time-kii soo si degdeg markaa loogu dalbo oo loo geliyo loogu dalbo warehouse-kii marka baahida ugu weyn waxa la waa inuu automate gareeyo datadii iyo warehouse products-kii warehouse-ka yaalay oo dhan in automation laga dhigo la register gareeyo aad baa u mahadsantahay shacabka Utuma waxa soo bandhigay barnaamij qiimo badan waxa jecelahay in guddidu ay bildib u eegto presentation-ka sameysay iyo bal sidoo uu inoo anfacayo waxaan jecelahay qiimeyntii baa halkan ka bilaabi doonaa stage-kii koowaad mari doontaan waxaan xaggan midigtaan ka bilaabi doonaa Cabdiraxmaan Cali Xirsi buraal ayaa jecelahay inuu qiimeeyo kooxdan qaabeeye oo soo bandhigay iyaguna adeeg ay ku caawinayaan isla caafimaadkii hore way 45 waa tahay waxaan u gudbi doonaa engineer Farxaan
konton injineer cabdirashiid anigu groupka waxaan siiyey 45 doctor cabdiruus anigu waxaan siiyey 55 waxaan filayaa nalkaa inaad haysataan xogtii qaybtii warshada qiimeyntii barnaamijka tartanka halabuurka ee tiknoolajiyadda 2021 waxaa iska kaashaday islamarkaasina barnaamijka wada fulinayay wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda ee Somaliland iyo sidoo kale bankiga caalamiga ah ee Premier Bank waxaad gulageli doontaan iminka qaybtii labaad oo ah bal wixii aad soo bandhigteen su'aal idinka weydiiyo kadibna aad ka jawaabtaan idinkoo faahfaahin ka bixin doona adeega su'aalaha idinka weydiiyo waxaad haysataan muddo 12 daqiiqo waxaan si toos u gudageli doonaa saacadii koobnaad haysateen waxaan jecel idinkii guddiga in idin kala baxo waxaan ku soo dhaweynaa xubnaha guddiga wixii su'aal ay qabaan waxaad noo sheegtaan technology-ga aad adeegsateen solution-kan aad noo soo bandhigteen بسم الله الرحمن الرحيم technology-ga aan adeegsanay waxa weeyaan language kala duwan baan u isticmaalnay oo marka ugu horeysa ay tahay PHP, HTML, CSS, Bootstrap, JavaScript intaas aan isticmaalnay. Su'aasha labaadna waxa weeyaan report bad na tusteen ay ka muuqato alaabtii sii dhamaanaysay marka miyaad ka fikirteen ama miyaad ku xidheen reportkaas maadaama muhiim yahay inaad email automatic email isku diro ama SMS u isticmaalo بسم الله الرحمن الرحيم هذا السيستم walba wuxuu leeyahay modification wixii cusub ee soo kordhana in lagu dari karo wixii baahiyaadka cusub ee marka loo baahdo in xagga dambe laga dari karo laakiin markii aan meesha tagnay ee su'aalihii aan wadnay aan doonaynay problem statement markii aan wadnay waxyaaba keenay mushkiladan ayaan ogaanay marka inay intan ku joogtay laakiin iyagu sidii ay u dalbayeen oo ay wasaaraddu u dalbayeen iyagu waxay yiraahdeen anagu waraaq ku wada xidhiidhna wasaaradda halka haddaan ku yar jilciyo yar adigu waxaad tiri ma jiraa system aad ugu tala gasheen oo SMS ama email ila saan ku tusay waxa halka bedel noo ah inuu alert bixinayo qofkii adminka ahaa markiiba isla markaa uu qofku alaabtii ka saaro warehouse-kii kale imka location-ka kale ku yaalay inuu alert bixinayo halka uu soo dhigayo isla markaana uu eegayo oo column alert soo siinayo in halka alaab ka maqan tahay ama asante okay su'aasha aan qabaa waxay noqonaysaa maxaad isleediin systemkiina way ka dhiman tahay oo aad isleediin improvement ku samayn kartaan ama halka uu maanta taagan yahay waxba wali ka dhiman maxaa isleediin waxbaad ku tari kartaan waxaan isleeyahay wax ka dhiman oo la taaban karo waxa ugu muhiimsan systemkii maadaama uu yahay wax system software ah in qof loo helo mar walba qof IT literate oo computerkii fahmaya ugu muhiimsan waxa marka laga helo ama training ku siino wasaaradaha warehouse-ka dadka jooga in si user friendly ay u isticmaali karaan systemka systemkii ugu horeeyay standard systemka kale oo jira بسم الله الرحمن الرحيم سيستم wali ma aha systemkii ugu horeeyay rusna laakiin system hore ka jiray oo waqtiyadan jaamacada ku jirnay aanu diyaarinay oo qaar kood shaqeynayaan oo ay kamid ahaayeen sales management system qaar kale ay ahaayeen restaurant management system mid kale uu ahaa hotel management system oo sameynay isagana hotelkan Imperial marka dhamaantood waa system iyo functional shaqeynaya ha dhamaantood waa system shaqeynaya systemkeena wuxuu leeyahay admin buu leeyahay dhamaan users oo dhan permission siinaya oo ogolaanaya inuu userada qaarna soo galaan userada qaarna uu ka xiri karo dhamaan wixii dhaqdhaqaaq uu sameeyo user walbana uu adminku la socon karo oo history lagu uu yahay oo imiko kale hadii uu userka jooga burco kale uu wax soo geliyo oo halkan ka arki karo userkaasi user hebel history log markuu galo adminku oo dhanayo user hebel oo de userkii burco jooga wuxuu soo geliyay shayada itemska noocaas oo kala hal su'aal baan ka raacinaya xageeba doonaysaa inaad ku host garaysaan application xagaad digaysan xageebu ku noolaan doona insha Allah application-ka waxa loo sameyn doonaa local host imika waa local host laakiin marka dambe domain baa loo yimin doonaa secure oo reliable waxa jira shirkado badan oo hosting ka bixiya sida AWS iyo qaar kale oo la mid ah Oracle oo kalowga marka idinku xageeba idin qorshaysan inaad ku host garaysaan
maadaama systemkeegu uu intiisa ugu muhiimsan tahay in data la save gareeyo oo database u baahan yahay waxaan prefer gareynaa in Oracle insha Allah doominka uga hoos gareyno. Okay, systemka marka la dhameeyo waa la taskareeyaa intaad hand off la sameeyay aan qofkii customer-ka loo gudbin. marka waxa jira different methods la raaco. marka waxa jira mid baa la yiraahdaa saano kale unit testing. So which method ayaad isticmaasheen? Saano kale methodska testingka ma tijaabiseen horta systemkiina? systemka waan tijaabinay waxa agaasimaha haysta warehouse-ka Hargeysa ayaanu kala tashanay hawsha oo uu sheegnay oo uu nidaamka noocaas aan wadnaa oo waraysiyo badan aan la yeelanay computerkiisana aanu ku shubnay oo waad garanaysaa inuu IT baatiinidu ko marka aanad hostigii iyo domainkii aanad iibsanin local host baad isticmaali kartaa sida SAM-ka kale ayaan isticmaalaynay marka computerkiisa taan ugu shubnay SAM-ka ugu shubnay oo soo dejinay ayaan computerkiisa aan u gelinay haddii ay dhacdo in systemyo kale ay ku soo xirmaan systemkiina diyaar ma u yahay imika diyaar u yahay diyaar u yahay imika kale waxa jira wasaaradda iyo waxaan doonaynay imika inaan isku xidhno wasaaradda iyo warehouse-ka markii hore waxaan ku koobnay noo kaliya supply chain-ka marka imika waxaan noo diyaaraa inaan u diyaar garowno inaan isku xidhno wasaaradda iyo system kale aan ka bilaabayno wasaaradda caafimaadka iyadana waxa su'aal baan qabaa maadaama oo dad kala duwan ay isticmaalayaan tusaale ahaan oo kale dalabku marka alaab la dalbado workflow uu leeyahay ciddii approval looga baahan yahay ay approvalkii ka samayn karto systemkiisa oo sidaas sheegtaan waraaqihii wareegay laga soo saxeexay ma laga soo shaabadeynayay mas'uuliyiin kala duwan laga maaran karo. Assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. way jirtaa systemku uu leeyahay oo marka ugu dambeysay stock out kala samaynayo imika kala tusaale ahaan Hargeysa inuu joognaa dhakhtarka weyn oo kala dalbaday daweyn iyo waxbuu dalbaday marka qofkii dalbaday waa agaasimaha kale ama qof adigu halka ka mas'uulad oo ka soo dalbanaya warehouse-ka marka magaciisa iyo saxiixiisa iyo supply chain management system-ka jooga waqtiga admin-ka ka ayaa isaguna saxiixiisa ku yaala oo wuxuu ku soo saaray halka ugu dambaysa marka stock out samayso invoice ku soo saaraya invoice-ka soo hadhow tolo cadeyn u noqon doona oo waraaq ahaan lagu daawacan karo waayahay qaabeeyo group iyo programkiina waan idin bogaadinayaa barnaamij fiican baa samayseen waxaan idin rajeynayaa insha Allah inaad hirgelin doontaan hadda hashaan iyo hadda weydaanba insha Allah waxa aan idin weydiin lahaa barnaamijkani ma barnaamij hadiyadaho aad wasaaradda ugu tala gasheen baa mise waa barnaamij aad rabtaan inaad ku shaqaysataan oo maaragtay uu idin noqdo source of income? bismillah horta barnaamijkan waxaan ugu talagalay inaan wasaaradda ka caawino oo marka hore inaad lacag doonto maaha marka hore waa inaad meeshii dhex gasho information badan aad hesho systemo badan oo lagaga soo dalban karaa hadhow tolo wax laga yaabaa inaan xagga dambe kala cagayno markii systemkii userskii iyo waxyaabo badan ay la qabsadaan aanu ka helno marka totally iib maaha waa hadiyad weey waan fakaraynaa ma ka fikirteen marnaba in aad waa private sector-ka waxa jira meherado dawada haya oo bakhaar badan leh oo maaragtay intaas oo wada ka shaqeeya inuu anfici karo ama siyaabo kale ama dad kale anfici karo marna maskaxdiina soo gashay? bismillah waxa kulli waanu ka fikirnay oo waxa jira imiko kale systemku horta waa open oo wax weeyaan system ma aha dalkeena kaliya ku kooban waxaan insha Allah dhawaan rajeynaynaa inaanu dalalka jaarkeena aanu tagno oo aanu ka caawino iyagana saas oo kale. idinka marka ayaa idin siinaya lacagta ma hay'ad baatiin may anagu systemkayga waan anaga sameynay oo system diyaarsan oo baahiyaadkii dhameystiri kara qofkuna systemkii
markuu baahidiisi dhammaystiro isaga ayaa ay u taalaa inuu dee waqtigii uu ku iibsan karo uu kusoo diyaar garoobi karo laakiin marka ugu horeysa systemka waxaa la sameeyaa marka meeshii aad u samaynaysa aad doonaysa inaad u samayso systemka waa inaad marka hore userska la baraa oo adaptation ay la sameeyaan oo ay tijaabiyaan oo waxan inuu wax shaqaynaya yahay in kale hotel la kala ogaada marka uu soo baxo resultiga inuu waxan wax shaqaynaya yahay taas ayaa qofkiina aad ku qancin kartaa dee oo qofkiina kalsooni uu ka qabo ayaynu ka iibin karnaa markaa bralo haddaan su-aashaa kusii yar jilciyo waxaa tiri hay-ad baa idin siinaysa lacagta laakiin imika uma taagnin oo kale sidii aan anagu business furanayno oo kale small business aan ikhtiraacna create garayno waxaan samaynay waa systemka waxaa nagaga baxay keliya waa energy-gayga soo imikana waxaan markaan ku leenahay wasaaraddaanu si fan ah u siinaynaa dee ma jiro wax kasoo kooran karno juhdiga oon hayn energy-gayga iyo dadaalkaygii aan ku bixinay maadaama dee dhalinyar ay tiyanahay waka waad mahadsantahay waxaan ka wadaa applicationska maanta adduunyada businessyada ugu lacagta badan waa software muxuu ahaay technology based hadday noqoto Facebook hadday noqoto Uber hadday noqoto marka yacni idinka oo caawinaya haddana ma ka fikirteen waayo haddaad imika halka waxaan arkayaa budgetka lacag aad u yar baa ku qoran maintenance iyo cidda sii wadaysa kuma qornaa hostingka 250 kaliya ku qoran marka hadduu system weyn yahay oo wasaaradda anfacaya oo storage u baahan oo kala u baahan ma tahay koskii ku bixi lahaa intan bise hadhow baad soo saaraysaan kharashaadka kale iyo waxyaabaha ku baxaya basic cost imika inta ugu dhow maadaama aanu waxaanu qaadanay tahay 6 warehouses original iyo 6 gobol ugu waaweyn oo dareemi kartaa cost-ka gelaya ma badna oo waa in xafiis warehouse kasta uu server lahaado iyo de monitoring iyo de qalabkii uu ku shaqeynayay waxa uu kaliya data uu save gareynaya waa cloud-ka sida uu ninkaasi weydiiyay laga domain-ka laga hoos gareynayo Oracle marka maybe mar dhow expansion u dhacaya kulay oo waxa laga yaabaa warehouse inay sub warehouse hoos tagaan mar dhow uu balaadho uu kordho waxay la growth-kii la kordhaysaa marka in mar dhow kharash insha Allah runtii su'aasha qoraalana daba socda system waliba wuxuu leeyahay cost hadday noqoto hostingkiisa hadday noqoto security-ga hadday noqoto maintenance-kiisa yani waxaasoo dhan lacag bay cost gareynayaan marka lacagta ku dheeda idinka ku tabarucayo wasaaradda ugu tabarucayo mise wasaaradda ka qaadasan maadaama aanu wasaaradii waxaan u siinaa si fan ah oo aan lacag kaga doonayn soo waxaan u estimate gareynaa ama u calculate gareynaa cost-ka kaga baxaya inta ugu average-ka ugu macquulsan ayaga cost-ka okay sanadada dambena ayaga bixin doona sanadada markuu systemku shaqeeyo kulli waxa lagu dari doonaa de wasaaraddu haduu si functional wasaaradii ugu jiro de waxay ku darsanayaan budgetkooda ma qiimaysan hardware-kan yani systemka lagu shubayo isaga ku dhisa cost-ka wuxuu ku kici doona wasaaradda ayo si waraaqda koorta la ka muuqata financial forecast-ka way ku cadahay oo qalabkii hardware-kii lagu shubayay isticmaalayay oo internetkiisii wuxuu sidii iyo transportation lagu qaadiyay marka hore bilowga intiiba way ku cadahay marka haddii ba idinka soo codsadaan private sector-ku sida tusaale ahaan isbitaaladan waaweyn laakiin laaminoo kale iyo warehouseska yes ma laga yaabaa inaad ka iibsan sax imika markii dawladda ka sokow haddii si privately ayagu soo codsadaan waa qasab inaan ka iibino source code-ka yaa iskale ma idinka mise wasaaradda source code-ka program systemka anagaa sameynay anagaa dee idinkaa yeelanaya yes marka idinkaa iibin kara marka marka si privately loo soo codsado kan imika anagu dawladda siinayna maaha ka private-ka anaga iibinayna sax costly intaa imka waxaanu imika ku base gareynay cost-kayga intii wasaaradda waxaan ka siinaa basic cost-ka inta horta waxay ku xiran tahay saan ugu qiimayno baahidooda inta warehouse ay leeyihiin inta meelooda lagu install gareynayo soo markaan calculate gareyno anaguna profit-kayga saarno markaas calculation saxda inoo soo bixi kara laakiin imika facts-kan waxay ku base wasaaradda caafimaadka muddo 5 sano ah faa'iido intee lag bad ka samayn kartaan programkiina haddii private sector badan aad heshaan ama wadamada jaarkaba aad gaadhaan waana suurtagal runtii in Ethiopia Kenya meelo badan aad gaadhaan insha Allah bismillah wata calculation
waxa la soo saari kartaa ayo kaliya markaad dooto wixii aad gudaha u gasho ee wax badan kaaga soo baxo suuqiyo kale imaka systemku imaka wasaaraddu ku kooban yahay oo wasaaraddan wali ku guda jirnaa laakiin hadhow toole markaad aan dibadda u soo saarno ee aan private sector-iska ka iibino hadhow toole ayay soo bixi doontaa waxyaabo badan oo profit oo ka faa'iidi doonto marka imaka estimation saas ma sii sameyn laakiin focuska imaka waxaan u saarnay maadaama wada intii nagu jirta wadaniya tahay oo de wax dadka iyo dalkaba u dana aanu ka shaqaynayno waxaan doonaynaa horta baahida inaanu ka dhamaystirno supply chain wixii dhibaato problem statement-ka ka haysta inaanu automative ka dhigno aad baad mahadsantihiin tiimka ama kooxda qaabeeye oo ah groupkii labaad ee barnaamijkeena habeenkan caawa ka qayb qaata tartanka halaburka teknolojiyadda ee fulinaysa wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyaddu waxaan u gudbi doonaa wejigii labaad ee kooxda qaabeeye prestige-ka ismiyada su'aalihii qaabka ugu jawaabeen qaabka ugu qanceen xubnaha guddiga halkan fadhiyay inay qiimeeyaan waxaan ka bilaabi doonaa dhexdan ka bilaabi doonaa injineer cabdirashiid aan doonaa inuu bilaabo bal qiimeynta horeyso qaabeeye maxaad siisay maxaa iska bedelay aragtidii markii hore aad ku qiimeysay qiimeyntaydii hore su'aalihii kadib waxaan ugu daray 5 markaa konton baan ka dhigay konton baad ka dhigtay markii hore 5 iyo 40 bay ahayd injineer farxaan 5 baan ku daray waa tahay doctor Cabdiruus kadib su'aalaan weydiiyay qiimeyntii iga soo baxday waxaan ku adkaysanayaa oo natiijadii hore aan siiyay waa tahay Cabdiraxmaan Cali Xirsi anigu markii aan dib u eegay qiimeyntii 5 baan ka jaray 5 baad ka jartay intii hore aad siisay waa tahay aad baad u mahadsantihiin tiimka qaabeeye waxaan jecelahay inaad wejiga stage-ka saddexaad aad mari doontaan aad baad isii dhaweynaya ila soo dhaweeyay kuna daawadayaal intaasi waxaan ku soo gabagabeynaynaa qayb ka mid ah barnaamijkeena tartanka halabuurka ee teknolojiyadda ee sanadka 2021 waxaanan ku kulmi doonaa qayb kale oo xiiso badan balse ka hor waxaan idinku dhaafi doonaa barnaamij kale oo kan lamida ka hor intaan ku kulmayno waa bahda kala duwan ee barnaamijka daadihinaysa howlwadnada dhinaca surqaadii iskudubaridka iyo howlwadnadii iyo guud ahaanba mas-uuliyiintii kala duwanaa barnaamijka qayb qaatay ilaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu bani aadamkuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee باقٍ وبرشدا ددوينها باقٍ وبرشدا ددوينها إلا بهيايو لبالارياي إلا بهيايو لبالارياي